السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدن عادي مدن عيالي مروين ولا ليال على الريال يدوين معنا سكون نمت حفلة شرف كالي إن أنكسو دوينو وهم هدعينو وما موسنو سفير كا دولة سيراليون وجوه قتل كان مريكن كا أمباسدر الحاج إبراهيم كونتي سيدا الله سعطان دولة سيراليون وعطل كسوماليا كجوغا إيدا مو نوت إلالينا oo gaar ahaan ku sugan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadaas oo muujiyay dhexdhexaadnimo, karti iyo hufnaan intii ay joogeen wadadii samkaayada ee Kismaayo ee gobolkaasi Jubbada Hoose. Waxaan doonaynaa marka inaan u mahadcelino marka koowaad. Marka labaad, waxaan doonaynaa inaan ka hadalno oo isbarbardhig ku sameyno دقن كه إذا ما راسير اليوم يعني شو هذا؟ يا دقن كه وده بده درس كه قارهم كوا يجي له جوده كين يا دقن كه وده أنا سبب بردك نو أو إلى أي مدة ألف شعب الصومالي ده كعبني وده ما ده رويا عن فرانك لاين ستيتس كه وده ما ده درس كه الصومالي يعني سار ما الصومالي هو كده سنين كويس نهيد من راسه ده أرنتي أيضا هيد واحد نتيجة دي أنا وقت زي بقمان سنة وحيلان ciidamada deriska ahi waan aragnay waxaan aragnay ciidamada layiraahdo tusaale ahaan kenya dhaqamada ay ama kenya gudaheeda ku sameeyaan dadka soomaaliyeed ama ay banaankeeda iyo dalka soomaaliya gudaheeda ku sameeyaan dadka soomaaliyeed waan aragnay marka arrintaas baan samayn doonaa ambasadorka waxaa weeliya ambasador kale oo ambasador guuda oo saldhigiisu yahay مقالة فري تاون دلتا سيراليون مقعي سوى أمباسدر حمارو جندو فوري لولا أمباسدر روح على سعلا بدوميها جالية سيراليون مقالة كولومبوس عباس بانجورا وحاكلو بهلية hanti dhowrka ururka ay leeyihiin jaaliyadda sierra leone ee columbus ibrahim lami waxaa kaloo dhala jooga siisahay mahadcelin iyo hambalyo iyo isbarbardhig iyagii ciidamada deriska nala ah kadib waxaan haddii aleydnu samayn doonaa ambasadorka iyo hadalkeena iyo hubweynkeena kadib waxaan samayn doonaa ambasadorka waxaan u dhiibi doonaa warqad ay ku qoran yihiin waxyaabaha ay tabanayaan dadka jubbooyinka gaar ahaan dadka ay tacadiga ku sameeyeen ciidamada kenya ee ku sugan magaalada kismaayo warqaddaas oo loogu hambalyeynayo loogu mahadnaqayo ciidamada sierra leone loona sheegayo in arrintaas ay sameeyeen iyo dhexdhexaadnimada ay sameeyeen ay tahay arrin dadka soomaaliyeed ee xadgudubkaas tirsanaya ay sierra leone abaal uga hayaan ayna ka filayaan inay sii joogtayaan hadda waxaan samaynayaa marka intaanaan u gelin hubweynkeena soomaaliga waxaan bilaabayaa inaan xogaa yar oo ingiriisiga ku idhaahdo waxa
Good evening, ladies and gentlemen. We are here together today to congratulate the ambassador of the Republic of Sierra Leone to the United States, Ambassador Alhaji Ibrahim Konte. His colleague, Ambassador Omaru Bundu Urie. He's an ambassador at large and who has served in the 6 nations. We also have with us guests from Sierra Leone, led by the chairman of the Sierra Leonean community in Columbus, Ambassador. The reason we came together today is to congratulate and to acknowledge our appreciation for the contributions that the Sierra Leonean contingency of AMISOM in the peacekeeping efforts in southern Somalia. Sierra Leone has sent troops to Somalia last year, and as a country that has been through civil war, the troops from Sierra Leone were more disciplined, more professional, more neutral than troops from other countries, especially from neighboring countries. There have been conflicts that have been taking place in Ismail Town, southern Somalia, where the majority of the Sierra Leonean contingency is based, and where Sierra Leone holds the command of the troops in that sector of AMISOM. And while those clashes, those conflicts were orchestrated by neighboring countries, the only neighboring country that's in Ismail is Kenya, while they were orchestrating the conflict, while they were siding with one of the groups that were competing for control of the city, Sierra Leone was very neutral. With their help, conflict has been averted many times. Civilians have been saved because of them. And we hope that they will continue the good job that they are doing. And we want their government and their leaders and their representatives in the United States to know that the Somali community appreciates the efforts of the Sierra Leonean army in Somalia. We have a letter from the Forum for Peace and Unity of the Jubas, led by their chairman, Colonel Barry Allen Shire. A letter thanking the Sierra Leonean army for their neutrality and asking them to protect the civilians that are in Ismail, where Sierra Leone is based. So we want and we expect from Ambassador Konte to share and submit this document to the appropriate government officials that deal with the Sierra Leonean army in Somalia. We also hope that Ambassador Urie will convey our gratitude and appreciation to the government of Sierra Leone when he's back in Freetown. Without further ado, I would like to invite our first speaker, the traditional chief of this community, Mahamud Barre Warsame Fana, to say a few words. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن سي شرف يا قدرين يا حشمد لأسوة دوين النا ماذا حدا مغالين جوكتو ودن كسير عليوز وهركا عيو امباسطور كدلك المريكا
سيراليون معروفه ciidamadood intay yimaadeen wadanka Soomaaliya ka bilaabato yaan u yeelanay waxaan ogaanay ciidan dalka uu ka yimaado uu matalayaa hadduu xun yahayna dalka xun hadduu fiican yahayna dalka fiican waxaan ogaanay dalka Siraaliyoon dal fiican inuu yahay dal cadaalad ka jirta inuu yahay dal sida ciidamadooda nooga muuqato asaguna kasii sareeya inuu yahay ciidamada Siraaliyoon waxay sameeyeen wixii loo keenay Soomaaliya oo ahayd inay caawiyaan dowladda Soomaaliya waxay ka fogaadeen shacabka Soomaaliyeed inay kala xigsadaan iyo inay cadaalad darro dhexdooda ka sameeyaan ayna dalalka kale ciidamada ka yimid u ahayn dalka Siraaliyoon sidaas darteed waxaan jeclaysanay madaxda Siraaliyoon oo halkan joogto in aan la kulanno annagoo ah shacabka Soomaaliyeed oo Jumboy markii hore ciidamada Kenya waddanka ayaa u sarreeyay oo maamulka ciidamada Amisom oo Kismaayo ayagaa u sarreeyay hadda waxaan ka warhaynaa in lagu wareejiyay taliska Siraaliyoon waxaan filaynaa ayagoon mas-uuliyadda haynin wanaagii looga bartay haddii ay mas-uuliyad qabtaan mid ka sarreeya inay qaban doonaan safiirka halkan u jooga dowladda Siraaliyoon iyo madaxda kale oo weelisaba waxaan ka codsanaynaa in ay naga gaarsiiyaan dowladda Siraaliyoon sida wanaagsan oo ugu qanacsanahay ciidamadooda iyo ayaga ay ogaadaan ciidamadii ay soo direen waajibkii ay lahaayeen inay ka soo baxeen oo ahaa dadka Soomaaliya inay caawiyaan waddamo ku fashilmay baa jira ciidamadii ay soo direen oo ay ka mid tahay dowladda Kenya arrintaas way ka badbaadiyeen ciidanka Siraaliyoon dowladdooda waxayna qabsadeen waajibkii dowladdu soo dirsatay dadka Soomaaliyeed oo jubbooyinka deganna way ogyihiin sida ayada waxaan nasiib wanaaga in taliskii guud lagu wareejiyey Siraaliyoon oo aan filaynaa hadda wixii ka dambeeya in dib u heshiisiin iyo heshiis jubbooyinka iyo Soomaaliyaba inta ay ciidamada Siraaliyoon ka joogaan iyo inta kale waa u rajeynayna laakiin kalsooni weyn waxaan ku qabnaa ciidamada Siraaliyoon aaga ay joogaan inay ka dhici doonto dib u heshiisiin iyo cadaalad iyo dadku israacu ujeedadana waxay ahayd dareenka aan qabno oo shacabka Soomaaliyeed uu qabo oo madaxda Soomaaliyeed ay qabto in aad nala ogaataan farxaddaas iyo wanaaggaas iyo sharafkaas aan idin haynana aad ogaataan ciidamadiinna iyo dowladihiinana aad gaarsiisaan annaguna abaalka aan idin kaga hayna aan idin ogeysiin
آد يا آد بعضهم هالسنتين عندي. ومعتين يا فرح هذا نوع عمير يا حاشي على مريك وأه مسؤول قضية صوماليات ووحكرة ده ودلك يسوسو عليكي ودلك يسهل كان جوهو عليك حاشي is a leader of the Somali community and during the peace times he served his nation with dedication. He is a very useful member of this community, and he was a very useful member and a leader of the Somali people inside Somalia. Welcome, Haji. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Salatu wa salamu ala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. وحن إلى هيبة مهضلة Thanks to God وحن مهض يا أمان يا شرف نوسو تشيدين إن دولة سيريليون يا عيدا ما ده هذا يا إنت هذا اللي بتشوف ترى سول اليوم عم بشتور بروجاني هاي هذه يا دول ما تسيء مهض الله رين نوسو تشيدين First point is that we thank the Sierra Leonean army and government for their hard work. I appreciate that very much. وضب كالباد وحاوية ومضى الصوماليين وحا نحمري سيبير وور سيدا السيرا اليوم باي وقصوا كبطي باي وقصوا كمان لهايين داد وضعها الله او وضع الشيء او هشيية ويو يصفقران كرا وحا نو بيسين ان دولة السيرا اليوم هي انباسة طول كان اللي توقعين ونو قبض بيا افريكا دا كلا هي دولة السيرا اليوم با صوماليا اني هشي سعين اللي تحتاجي هاي باي تحتاجي هين كان يقوى كلا طولاني Somalis are able to talk and agree on a settlement. But the problem with Somalia is that there are countries that are stopping in the way of peace, including Kenya. What have you got in Markey ay Soomaalidu isqabato way isu timaada way wada hadashaa markii ay jubooyinka la isku qabtay meeshii Soomaalidu iska iman lahaayeen oo ka wada hadli lahaayeen ciidanka Kenya ayaa koox Soomaalida ka mid ah inta sasabtay baa intii kale to rasal kiciyay oo la laayay oo la barkiciyay Now, when Somalis disagree, they talk and they separate their disagreements. But when the conflict happened, Kenyan army side one group against everyone else and they displaced the whole community. Ilaa maantana sidii bay xasuuq iyo dil iyo dhac uga wadaan ciidamada Kenya hoggaankoodu arrimo asagu hoggaanka yahay baa lagu hayaa inta dadkii Soomaaliyeed and the Kenyan army is orchestrating a massacre and invasion dowladda Sierra Leone waxaanu ka codsanaynaa u gudbinaynaa in arrinta Afrika way ka wada hadashaa arrintaas in dowladda Sierra Leone ay naga gudbiso hadaanu nahay reer Jubaland ay naga gudbiso ciidamada Kenyana sida ugu dhaqsaha badan ma looga qaado waxaanu Afrika iyo adduunka kalaba u ballan qaadaynaa jubooyinka haddii Kenya laga saaro wiik inayna gaarin Soomaalidu inay gacanta isqabsato dalkeedu nabad ku dego We guarantee that if Kenya is taken out of the region, then Somalia will become peaceful. For instance, the Dowlada Sierra Leone, and the Dowlada Sierra Leone, and the Dowlada Sierra Leone, So we convey that message and we make that request to the government of Sierra Leone. فرين كلا تو عم فرين إيش عم باش تو كوا حي تاير الدولة ده نقول بيا عيدا كسير اليوم نقول بيا مسؤولية دي تبوي ما هذا واحد صار عن تاير عيدا كسير اليوم. Another message that we want to come the ambassadors to convey is that the responsibility and the command of the army
وحن عصرنا إن إذا كسر اليوم ما دام مسؤولتي هي إلا جاتسيو ضبط الصومالية ومجال ده يتشوجان وأي مسؤول ككيه اللي هو حسوق هيو إن يسرتا كوصل يعني من الدنيا ولا يسوقان. وحكي لتوهر عبسانينا إن عيدان بدا السيراليون أي سيستاغان هادا وآياتا وحي أديا قروبة هيان كايا إن أي كوي أي براكع السيد ومقالة دبنان كيدا جوغا إن أي كدولان بيقوب حكيران هيان وأديا قروبة هيان وحكي عبسانينا عيدان كالسيراليون إلا قاسي ومسؤولية دي سيدو قبصو ضدك الصوماليات وآن وحني بودين وآيقا البركعيان هنا هوسطو دارو بولاي ولو هدولي وحي مولاه يا واحد تبوي كاس على صومالي وعي وضوء صومالي وروح شغل وعي كل هذا المال وحي وضع كاي وي. هذه يا بدر ما تبين انت صور كي يكسو كوي لها صومالي علاقه ما تحتار علاقه بروا كاي وي. Marcus and there's no money in the Somali skin, it's putting the university. And so African Cup or Ohio Haleen or Medicine or Cas or Africa, country Africa by Kujiran, or Cas. Sierra Leone, maybe Katai, Somalia, maybe Katai, the one who had got ten, Gabadi Ugur Risi, who had got ten, Somalia, the Ugur Risi, or Kadra Mahan. Good evening, and assalamu alaikum. Well, yeah, we have first an hour and a half and soon. Arin and Ugud Baldino, or Malad Baldino, well, and سيريون أو حالي لها حالي سوي مدينة ود بالدجان كنتن إيش تحجور ذي حرلو كسوريت أو أن أهلني نصيبنا كخيب قلنا وحنا كفر حسنا هاي إن أنا كلا كلا خيب قلنا سوين تا ملاحظة ولا عليه سيريون أي كرمس هاي نوي مادي أنا بقول هذا مقع isudag ururada afrikaanka ah ee gobolkan u hayo waxaan mar labaad maadaama aan marar hore kulanay ambaasadorka iyo wafdiga kaloola socda ku soo dhaweynayaa magaalada kolombus ohio anigoo markaan ka qaybgalaya si gaar ah soo dhaweyn gaar ah oo shacabka soomaalida oo reer ohio ah ay wadnaha ku hayaan walaalahood Sierra Leone waxaan jeclahay inaan mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhaweeyo ambaasador iyo madaxda kulanka. Hadalka kuma sii dheeraanayo waqtiga oo lagu yarooga mar labaad iyo mar saddexaadba waan idiin mahadcelinayaa ambaasadorka iyo ambaasador Ahuro iyo wafdiga kale oo reer Sierra Leone jaaliyadda reer Sierra Leone waxaan mar labaad igu leeyahay waa mahadsan tihiin sidii walaalihii soo istaagay oo soomaalida ahaa ay u caddeeyeen dadkan Sierra Leone-ka ah waa dad wastiga ka dega afrika iyo roort iyo soo dalaala eastside africa annagana waxaan joognaa eastside haddii baabuur lagu safro waxaan malaynayaa maalmo badan inay tahay لكن فلايت هدي لو سفر إلى كوغي ترسع على تاي the longest flight أنا فلايت أودة أو أفريقيا أو حوالي إنه فلايت ليرو بتكع أو تجا
in West Africa, Nigeria. Kau itu masa agak kebangun, odiah ada ayat khusus sifren. Ida mana sila lihat. Madam ayat dream yang hamun ki ayat gari. مركي ودقال كأهل جاء بحدو ذكر العيد وأي حلقة وهلت أي واحد جرتين ولا لا جيس أفريقا كلهم إني بكرة هيجي ويكون هالسيه ووهم بليريا مرة بعد يمسد حد فانسون دويريا باستور كأي يوم راح لك الأوسيل يوكا فما تنتين هاي وناس هداكن جدوي كشعبك جدوي كهذا كان شغل صوماري هذا شغل آدي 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 وحن أقوم على قناع إذا كسير يرون أو شغل جدوي سيد ونعكسنا أو حركة يو واحد كم وشيء مراد كم وشيء جدوي ك أو أجل أو أنا سفان كوه هذا ميلا أنا أعرف أن وهم كلوا مات عن آل وعد صلينا إذا كسير يلون هنا شعبك لقى بركة إيه ولا لقى كسمايو أو مات تبكي مات أو تجنا أو في بناء هنا مات أو إلا قبل كران قد حد حاضني ما يشيس يو ولا هذا لا هنا كجران أو أي بكرة سمعت تعرفت الله يسكت أي آل نور تريمة السلام عليكم ورحمة الله. أنا باستاكر وأنا مسلم.
traditional chief and leadership of Somalia community Columbus. Mr. Uri, I'm my senior delegate, Ambassador Uri, I'm my senior delegation. Ambassador Uri, Yaniga, you're members of the Somalian community in Columbus. I want to first of all express my deep appreciation and on behalf of my delegation for the warm sentiments expressed on behalf of my country. And waxaan aad ugu faraxsanahay oo rabaa inaan idinka mahadnaqo wanaagga aad ka sheegteen waddankayga. We are greatly judged by what has been said about Sierra Leone troops and my country. Wayna taabteen, dareenkeenana way taabteen wixii laga yiri oo laga sheegay ciidamada Sierra Leone iyo waddankayga. But I'm not surprised because we are all Africans, we all share common traditions, common destiny. لكن ما يابني أو أرنت أصلا ما يابني سبب تو عدد ولا أفريقيا عن نهاية إسكو مستقبل إسكو رقم بوين الله. So I want you to know that. إن أرنت أصلا قاتم بندوري. I served in Ethiopia and I came across so many Somalians. So I'm not very strange to Somalian community. When I first came here in 2010, I went to the mosque and I saw and prayed with the Somalians. And when I asked Mr. Abbas, told me that the Somalian community is the largest in Columbus, I think one of the largest in the United States. waxaan ku tukaday masaajid dadka ku tukanaya ugu badan soomaali bay ahayd cabaas baan weydiiyey wuxuu yidhi soomaalidu dadka ugu badan oo magaaladan degan weeye soomaa afrikaanka maraykan degana ayagaa ugu badan so I wonder whether Mr. Abbas did not go far to tell me that to compare whether the Sierra Leone community is larger or the Somalia community is larger marka ismar barbar dhigi karo wuxuu yidhi Sierra Leone inay badan tahay iyo soomaalida inay badan tahay ismar barbar dhigi male macnaha wax la isu dhaweyn kara ma So he just stopped at that the Somali community is the largest. So I want to I'm very happy to be among you this evening. Africa is going through a difficult phase. But it is part of our developmental process as nations. So our circumstances are not preordained or unique as our detractors will have us believe. ma aha duruuf annaga un ree afrika lagu kooban oo wax annaga keligeen loogu talagalay oo keligeen aan marno maaya sida dadka nadacayday ay jeclaan lahayn inaan aamino if you go back in time I mean other countries have gone through similar experiences haddii aad gadaal taariikhda ugu noqotid wadamada kale waxay soo mareen dhibaatooyin caynkaas oo kale worried about the 100 years war in Europe people fighting, abusers fighting for 100 years waxaan dagaaladii ka dhacay Yurub oo la isu dagaalayo macnaha waxaan macno lahayn la isu dagaalayaan aan taariikhdooda helayna civil and religious wars dagaalo ku salaysan bulsho ama diin baan arkaynaa with unspeakable acts of genocide waxaan arkaynaa xasuuq iyo maaragtay baabi'in macnaha isirtirid bulshooyin dhan oo loo geystay baan arkaynaa revolutions involving the slaughtering of rulers monarchs and presidents alike and the death of countless I mean in
innocent civilians in the process. معناه وحكلو أركينا إني كده إجرين وطبعاً هذا هو أمر نيلة أفجن بيو إيو كعذونه لوجود ديلو تبكي ما هذا هو أمضى تبكي بقرطوين كواها أمضى فربلاً وشعبنا لوجود الله يهلك. But today, in the 21st century, Africa is a continent in a hurry. Manta, Africa is a Africa is a This does not mean that we should have to reinvent the wheel to bring about a radical and positive change in the lives of our peoples. We don't have to reinvent the wheel. Furthermore, it is not logical that we have to accept or go down the same path as a prerequisite for development. We don't have to go the same path as a prerequisite for development. Sierra Leone went through a brutal rebel war for 11 years. And Sierra Leone, they are in the Kobe in the Rosana. Brutal. When I say brutal, it was really brutal. But it was officially, brought to an end in 2002. Through the courageous leadership of the late President Alhaji Dr. Ahmad Gankabaya, and who passed away last month. May his soul rest in perfect peace. Ahmad Gankabaya. May Allah, the Almighty Allah, forgive his mistakes and give him a perfect rest. We went through the same war when the war ended. Every sector of society was affected. Leaving us with massive reconstruction challenges. But through the visionary leadership of President Nkrumah and the determination, the resilience of our and international community in general, we have been able to bring the country back from the brink. So Sierra Leoneans, from their experience, they identify with what you are going through as a country. They identify with what you are going through. We know what you are going through. Dadka Sierra Leone, shacabiga Sierra Leone, dhibaatada aad maraysaan, dhibaato ay garanayaan oo ay iyaguba mareen weeyaan. Waxa aad maraysaan waxaan naqaano weeyaan. So we are brothers in Africa. Marka isku walaalihiin ahay, macnaha waa walaal walaalka nahay. Africa and international community stood by us in our hour of need. Africa iyo beesha caalamku marka aan u baahnay way garab istaageen. So our participation in AMISOM should therefore be seen not only as a commitment to give back of what Africa and international community have done for Sierra Leone, but a genuine desire to contribute to bringing about sustainable peace in the great state of Somalia as a prerequisite for development. حاوي مركا ما دام أفريقيا عالم هو إحنا ترين بعيدا كان أقدر ناي أمسو نجمع هكلية إن كجواب إنه وناجي نلاقي لنا أبغى هكلية معها وهكلا نجقو عن ذلك الصومالي أو ولا رهيا أو ذلك ونعكسنا إن بضع يكسون وحطوا هجاء مركا So Sierra Leone will continue to stand by Somalia for the attainment of this objective. Marka Sierra Leone
waxay la jirtaa oo garab taagan tahay Soomaaliya si ujeedadaas loo gaaro. As I told my compatriots in my address to them on Friday, I have had it said many times that in most respects, this America is the greatest country in the world. I have lived in this country for 5 years plus, and from my experience so far, I believe it is hard to disagree with these statements. Marka shan sano iyo dheeraad aan dalkan ku noolaa, markii la qiimeeyo marka xilligaas aan ku noolaa iyo dalkan soo wiyaalo markaan fiiriyay, dalka ugu horumarsan adduunka weeye marka la yiraahdo lagama hor iman karo markaas war sax weeyaan. So I therefore entreat you, genuinely entreat you, to continue to be peaceful and law abiding. Marka waxaan idin kula dardaarmayaa inaad dad nabadeed ahaataan, inaad sharcigana ugu hoggaansanaataan. To be law abiding as you continue the American dream. Finally, I remain confident that ultimately, and by the grace of the Almighty Allah, the spirit of compassion and good faith will triumph over all adversity, so that Somalia as a country will once more take its place in the community of nations, making this contribution to the maintenance of international peace and security and improving the lot of humankind. Waxaan ku kalsoonahay in Soomaaliya ay ku soo noqon doonto dowladaha tabarta leh oo magaca leh oo ay ka qayb qaadato dowladnimada oo dhibaatada haddii aan leedmo ay ka dambeyso nabad iyo wanaag oo Ilaahay ha ku leedmo Soomaaliya ay noqoto dal horumar oo hagaaga marka. So I can assure you that what you have said, the message you have given me, the message that you have given the delegation will be delivered to the right authorities. Waxaana idin ballan qaadayaa fariintii aad ii dhiibteen oo aad wafdigaygan Sierra Leone u dhiibteen inaan dowladda iyada u geynayno. Almighty Allah continue to bless and keep you. Ilaahay haydin barakeeyo. And now I call upon Ambassador Umaru Gundu Murie to say a few words. Ambassador Umaru Murie is an ambassador at large, and as I have said, he served in 26 nations. In that regard, let me extend my greetings to the leaders of the Somali people. And Marka Ubiyo Manakaiga, the Yasha Somaliad. My ambassador here. Ambassador Kaiga Alkinjuga. My civilian compatriots. Walalahi Gare Sierra Leone. And our brothers and sisters from Somalia. Yo Walalahi, yo Gabra Walalahi, Somalia team. We are all one of the same. Hal Banu, I fully believe. Whatever happens in Somalia, it's also the affect Sierra Leone itself. This is why when we were threatened by Al-Shabaab sending troops to Somalia, the government and the people of Sierra Leone were resolved in doing so, regardless of that threat. دولتك يا شعب سيراليون بوحدهن وادرينا عيدك وباسمي يا.
ambassador stated, Sierra Leone went similar situation, and therefore we experienced that problem, and so our support to Somalian people has to be the way we felt that they should not go through what we have gone through. And see that ambassador sheegay Sierra Leone waxay soo dhaxmartay dhibaatada adinka aad martay oo kale maraysan marka waxaan dareensanahay in ay Soomaali u baahnaayeen inay ku sii jirto dhibaatadaas anaga oo soo dhigtay. I have met and dealt with Somali people for many many years. Waxaan aqaanay oo la kulmay dad Soomaaliyeed muddo aad u dheer. In fact, your ambassador in Nigeria, when the first problem started after Ebola Zaire virus, he was my very close friend, and we worked together toward that problem, both in the AU and the ECOWAS. Markii ay dhibaatadu ka bilaabatay Nigeria, Somalia, Nigeria, ambassador joogay, waa isla wada shaqeynay ECOWAS, AU, waxaa soo dhanay inaan ku wada tagno oo aan ka dhameeyno. One of my secretaries, when I was in Saudi Arabia as ambassador, was a Somali. Markii aan Saudi Arabia ambassadorka ka ahaa, dadkii xogeyntii ahaa mid ka mid ah Soomaali buu ahaa. And so I have had the link with your people. Marka xubin baan lala hadla dadkiina. And that's why, as I said, we are all brothers and sisters. Sidaan idin sheegay marka dad wada walaala ah. We should therefore work together in bringing peace to every one of our countries that has problems. Marka waxaan ku khasbanahay oo aan inaan ka shaqeynayo tahay dal walba oo ka mid ah wadamada yada oo dhibaato qaba inaynu ka saarno oo aan That is why I was sad when they were naming another African country not being fair in treating the people of Somali in their actions in Somalia. Waxaa aad iga murugaysiiyay inaad magacowdeen dal kale oo Afrikaan ah oo aan cadaalad ka ahayn arrimaha Soomaaliya oo dadkii qaar dhibaato u geysanaya. We as Africans, I don't think we should be doing such a thing in trying to destroy another country while we want to keep our people safe in our own countries. And ma aha wax saxan oo ila mana aha wax kuma in wadan afrikaan oo dad iyo dal burburiyo asagoo rajaynaya dalkiisana inuu nabad u ahaado. I'm sure most of us from Sierra Leone who are here are very much appreciative of this gesture of coming together and inviting us to be with you and to share with you what you want us to know and what to convey to our government, which for sure the ambassador and I will surely do, because next Saturday, this time, I should be in Sierra Leone. Before even the official report comes from the ambassador, I would have personally been there to convey a verbal one, waiting for the official report to come. Marka inta ambassador ku soo qoraalkiisa diyaarinay oo soo warbixinta dalkii u diray, aniga waxaan gudbiyay afka ee uga sheegaya sida wax u jiraan iyo waxa la soo qoray. I'm sure when we report to our people, they will be very much proud and ready to do more in terms of our troops staying in Somalia. Markaan dalkayaga u gudbino warbixintiina, waxaan ku kalsoonahay inay ku farxi doonaan oo ay wax wanaag aad sheegteen wanaag ka sii badan Soomaaliya ay ka samayn doonaan markii warkaa loo geeyay. Because you are just sure now that you are great people. Waxaan ku faraxsanahay inaad tihiin dad abaal leh. And gratefulness is one of the most thing that somebody can have that will attract more people to you. Marka abaalka markaad abaal gasho oo abaal lagu gala aad tirsan tahay, waxa weeye dadku inay abaal badan ku sii galaan bay keenaysaa. It's just like when they say, don't forget the Sabbath. Sabbath, don't forget the Sabbath. I love the Sabbath. Because that is the root of everything. Wow, that's a Sabbath. Samir, yeah, Sabr, okay. I love Sabbath. Dugatka, I love it. Dugatka, I love it. That's right, because everything you do hinges on that. And we believe in that as Muslims. We believe in that as a people. And we work in that line. Your gratefulness to us is overwhelming. When we entered, the ambassador said, wow,
مركان سوق الله مصدر كبير. واو. They all here with this little short time. أنت على دان ما أنت مددي كبرين ويريت من سوشيك نحن نمانة نندوغو دي مالي. So as I said, we are very happy, pleased that you have acquired this respect and honor to welcome us here and to talk to us and give us a message for our. كابسيني إنه وناك عشان يسد وناك سنتين. So let me once more show my gratefulness by thanking each and every one of you to be here this evening to welcome us and to talk to us and to show us the problem that we think we can be of help. So let me assure you again, as the ambassador said, we will do the best we can and your message will be delivered in free time. Thank you very much. We have an award for the ambassador and his delegation. We also have a written message to the government of Sierra Leone, which will be handed to the ambassador. Abdi's office is going to be presenting the award. He will do an explanation of what that award is. Abdi. First of all, I would like to thank Brother Jibril Muhammad. On behalf of the Somali community here in the city of Columbus, a couple of tokens of appreciation for Your Excellencies, Ambassador Conte, Your Excellency Ambassador Wuria. If I explain, this is the world map holded by hands of Africans. The continent of Africa was highlighted, and the people are holding the map, the world, and Africa together. This is the bad, you know, when the European came to Africa, they told us the bird of bees is white. We completely disagree that. We think the bird, the bees, is actually black. And I have two tokens of appreciation of the same size, two items, both for the both ambassadors. And on behalf of the Somali community here, our host, Jibril Muhammad, it is absolutely my distinct honor to present these two honors to you, your ambassadors.